wasiirka wasaaradda beeraha faarax maxamed cilmi geedoole iyo wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska alahaan maxamed jaamac oo muddo laba maalmood oo ku sugan magaalo madaxda gobolka sanaag ee ceeri gaabo ayaa kulan guud oo guriga martida ay kula yeesheen bare saabka gobolka sanaag aadan diiriye cigaal iyo madaxda kale ee laamaha dowladda heer gobol waxay wasiiradani iyagoo sheegay socdaalkoodin inuu qayb ka yahay howlaha ukuurgelidda iyo dardargelinta habsami u socodka howlaha maamul ee gobollada dalka waxay sidoo kale halkaa faahfaahin dheeraada kaga bixiyeen guud ahaanba nuxurka socdaalkoodina salka ku hayo waxaana ugu horrayn kulankaas hadal kooban oo ku waajahan xogwaranka xaaladda guud ahaan ee gobolka sanaag ka jeediyey bare saabka gobolka sanaag aadan diiriye cigaal waxaan idinku soo dhoweynayaa saaka halkan isuduwayaashii wasaaradaha gobolka sanaag in aad wixii dardaarana iyo wixii arrimo jira gobolka yaalla eerika gobolka sanaag inaad iska waraysataan baan mudanayaa wasiirka yaal idinku soo dhoweynayaa isagoo bara saab ka hadlaya waxyaabaha dhinaca nabadgelyada waxyeelayn kara iyo weliba gaar ahaan abaarta iyo biyayaraanta xilligan ee gobolka sanaag ka jirta sidoo kalena hay-adaha caalamiga ah iyo xukuumaddaba baaq u diraya wuxuu yidhi marka meel la rabay inay 1,500 halaad ka cabbaan ay isugu timaadaan 15 halaad oo dar la kala waayo oo biyo la kala waayo waxaa imanaysa nabadgelyo darra imanaysa kii xalay soo guurayey iyo kii saaka timaadada iyo kii maxaan ku lahaa galabta yimid mid walba wax runaa ka kale inuu ka horreeyo ugu baaqay hay-adoo dhan inay noo yimaadaan dabaatankaasaro hay-adaha ka shaqaynaya waanu yeedhay qubaan qaan qaabka loola hadlo ayaadka loogu lahadlo way yimaadeen magasa bijil daray baa timid sahan bay qaaday waan imanaynaa wey idinkuna waxaan ka rajaynaynaa inaan noo soo riixdaan noo qayladaan misaan waxaa halkaasi ugu dambayn ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha faarax maxamed cilmi geedoole oo faahfaahin ka bixiyey socdaalkoodan guud ahaan ay ku joogaan gobolka sanaag waqtiga fiican eedna siiseen idinkuu shaqadii wadanka ama shaqadii dalka wada haddana kulleyto waxaa lagama maarmaan noqotay inaan dee is waraysano oo maaha dee beero un maaha inaan moogtahay waraystee aan waraysanay in dee wax kastoo gobolka ka jira maadaama anagu hal iyo jeer wasiirada aanu kulanno oon wada joogno inaanu isla ogaano wixii dhibe ee waddanka ka taagan iyo waxyaabaha ugu xun ee masalan waajahaya horumarka gobolka cabdullaahi xasan darwiish telefishinka caalamiga royal tv ceeri gaabo